xildhibaan xirsi cabdilaahi oo ka tirsan golaha wakiilada somaliland ayaa kasoo horjeestay taladii ay soo jeediyeen guddigii ganacsatada isku xilqaamay dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaradkii xukuumadda somaliland xildhibaan xirsi oo kulan warbaahineed ku qabtay hargeysa ayaa arrinta doorashada sheegay in mar keliya la wada qaban karo ay shaqadooda tahay komishanka doorashooyinka somaliland balse cid kale aanay ka go'aan gaari karin ahayd isku xilqaamtay inay wax ka tiraahdo khilaafka siyaasiga ah iyo khilaafka sharci ee dalka ka jira guddidu waxay tala soo jeedin siisay golayaasha sharci dejinta ee qaranka iyagoo waraaq ku soo socosiiyey waraaqdaasi oo nuxurkeedu laba qodob uu ahaa qodobka koowaad oo ah in la ansixiyo xubnihii u dhignaa komishinka doorashooyinka iyo qodobka labaad oo ah in la isku sidko labada doorasho ee haatan inoo yaalla runtii aad bay ugu mahadsan yihiin taladana xaq bay u leeyihiin sida ay muwaadiniinta reer somaliland oon xaq ugu leeyihiin inay golayaasha tala u soo jeediyaan haddaan labada qodob u imaado tan hore ee ah in la ansixiyo sida ugu dhaqsidaha badan leh saddexda xubnood ee u dhimaan komishinka doorashooyinka runtii waa arrin marka horeba noo taallay waana shaqada ugu horreysa ee dee golahayagu aa ku bilaabmi doono inaannu ansixinno waana mid aanu runtii shaqo muhiima noo ah si waa komishinkii loo helo doorashooyinkiin hore loogu socdo qodobka labaad ee ah in labada doorasho laysku sidko waxaan doonayaa inaan sharciyan in yar iftiimiyo doorashooyinkii hadda aynu kasoo gudubnay laysku sidkay doorashadii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka iyo tan imiga ay sheegayaan isku cayn maaha sharci ahaanna isku maaha waddo labadii doorashoe hore laysku sidkay waxay ahayn laba doorasho oo kala duwan maxsuul kala duwanna ka soo baxay golayaal kala duwanna lagu doortay laakiin labadan doorasho hadda inoo taagan waa laba doorasho oo isku baahan oo haddaan ku horreeyo doorashada ururada iyo asxaabta lagu kala reebayo saddexda xisbi qaran ee ka soo baxa ayay tahay inay u gudbaan doorashada madaxtooyada marka waa doorasho doorasho sugaysa ee maaha laba doorasho oo isku mar dhici kara marka halkaa sharciyan ayaana isku raaci karayn aniga fikirkayga taladoodana dee runtii waanu weelayn doonaa laakiin sharciyan laba doorasho israaci kara maaha waa inaan marka hore galnaa doorashada ururada kadibna markaa wixii ka soo baxa aynu la tagnaa doorashada madaxtooyada haddoo la yidhaah labadan bilood ee iminka hadal jeeraad in lasoo celceliyo November iyo December iyaga naftoodu waxay ku kala yimaadeen laba sharci oo kala duwan inay doorashada madaxtooyadu ay dhacdo bil ka hor waqtiga ay dhammaanayso doorashada madaxtooyadu oo ku beegan 13 November haddii ay komishinka doorashooyinku diyaargaroobaan waa arrin sharci waa arrin dastuuriya waxaa keliya ku xidhan tahay inay komishinka doorashooyinku diyaargaroobaan 120 cisho ka hor waqtiga loogu talagalay doorashada ku dhawaaqaan kadibna ay dhacdo taasi waa ta madaxtooyada laakiin doorashada lagu kala saarayo ururadii asxaabtu uma shaqayso sida doorashada madaxtooyadoo bil ka hor iyada looma eego iyada xeerkeedu runtii oon jeclaa inaan laba qodob saddex qodob ka taabto xeerkan maxkamadduna ay soo saartay ee wax ka bedelka koobanna ku samaysay xeer 14 2011 waxaa jira wax ka bedel lagu sameeyey waqtigaasi oo golaha guddoomiyaha ka ahaa guddoomiyaha hore ee xisbiga wadani mudane ciro oo waqtigaa golaha guddoomiyaha ka ahaa wax ka bedel kooban bay waqtigaa ku sameeyeen xeerka waxa ugu muhiimsan wax ka bedelka ay ku sameeyeen qodobka shanaad firqadiisa labaad waxay ku qoreen muddada howlgalka ee ururada siyaasaddu waa 6 bilood gudahood markii hore waxay ku qornayd waa 6 bilood laakiin waxay ku soo dareen kelmadda gudahood kelmadda gudahood waa kelmad laysla yaqaano waa dhexdeeda markaan leenahay 6 bilood gudahood waxaan uga jeedi karnaa 6da bilood bisheeda koowaad 6da bilood bisheeda labaad 6da bilood bisheeda shanaad gaabkaa 6da bilood in ka mid a marka waxaan la yidhaahday diisembar bay doorashada ururadu dhacaysaa wax jira maaha waa diisembar 6 bilood ka hor gudaheed taasoo la macnaa waxay noo dhici karaysay bishan hadda aynu ku jirno bisha dambe bisha kusii xigta mar walbana waxaa muhiima inuu komishinkii horta qaban lahaana au diyaargaroobo marka waxa la yidhahda diisembar bay dhacaysaa ma jirtee diisembar waxaa expire garoobaya liisanka asxaabta qaranka doorashadooduna waa inay dhacdaa 6 bilood ka hor gudahood marka diisembar doorasho ku astaysan oo la yidhaha doorashada ururadu haba yaraatee ma jirto laakiin November waxaa ku astaysan doorashadii madaxtooyada hadday u diyaargaroobaan komishinku taasina haddii bay leedahay laakiin tan ururadu diisembar marnaba kuma astaysna cidda 3 December bay ku astaysan tahayna inay doorashada ururada ka soo horeyso doorashada madaxtooyada doorashooyinka waxaa qabta komishinka qaranka komishinka qarankaana sheegi doona siday u kala dhici doonto iyo tay u diyaarka yihiin xamse xayid wararka laanta afka soomaaliga CBA TV hargeysa